وفدي وهوغامينيه وسيرك وسارد هرمارينت ريرميغا أحمد آدن قري تليها قيبتا ستحادي عيدما دا قرنكا جنرال موسجا مع يمايري كتقمدا رهر عبد الرشيد دعالي علي أي كورمير كتقي حيرادا ستحيسكا شناد إي قيبتا ستحادي عيدن كقرنكا جموريد سومالي لان إي فردي قيدو يهي دقمدا دهار إي قبل كسناك ugu horeyna waxa halkaasi wafdiga ku soo dhaweeyay saraakiisha ciidamada qaranka Soomaaliland iyo taliyaha guutada 39aad Colonel Ibrahim Kosofo maayirka degmada dhahar taliyaha qaybta 3aad ee ciidanka qaranka iyo wasiirka horumarinta reer miyiga oo la hadlay ciidanka ayaa ugu hambariyay dadaalka ay had iyo habeenba ugu jiraan difaaca dalka iyo in 20 kilometir wax ka yar u jiraan xadka ay Soomaaliland la wadaagto Soomaaliya. Xuduudti waa joogtaan. Haduu 20 kilometir idin jiro, haddii ciidan idin ka sheeyaa ma jiro. Shaqooyin badan oo horena waa ka qabateen. Wixii dambe oo harsanna insha Allah idinkaada rabaa inaa israacisaan. Ciidan u ah Jamhuuriyadda Soomaaliland wixii diyaar idin la tahay. Ciidan iyo calafba wixii awoodeeda ah. inaani waxba idin kala harin idinkuna waxa la rabaa inaad dadaalka sii kordhisaan ciidankana sida saraakiishiisa iyo ay og yihiinba runtii waa ciidan aad u shaqeeyay oo shaqo badan soo qabtay waana intaas aad ugu la sii dhawaataan hadii la haydmo aad iyo aad baad u mahadsantihiin 15 kilometir idin jirtaa aan ka badnayn Soomaaliya idinka ciidan waa idinka nabadgelyada magaalada ila la shaqeeyaan magaalada nabadgelyada ka shaqeeyaan hadii dhibaato tibaado hadii qalaan qal yimaado hadii yimaado wax kale yimaadaan idinka la idinka raba idinku waxa tahay ciidanka qaranka ee deganaa deegaankan waajibaadkiina shaqona waad garanaysaan oo dadar idin tilmaami maayo ujeedku waxa weeye inaad dhulka difaacdaan isla markaasna wixii xumo ah oo nabadgelyada jabinaya aad ka qabataan oo waxaa la yeeyay wixii nabadgelyada xumeynaya ama magaalada xumeynaya ama dadka dhexdiisa dhibaato ka abuuraya deena idinka xoog u ah xoog idinka oo ah xoog la idinka rabaa inaa xoog noqotaan xoogii meesha joogayna waa u tii runahanti ma jecli halka in barbalay weyn laga abuuro laakiin haddana waxa weeye in uu nagu joogsado ma diyaar uma nihin idinka waxa la idinka rabaa ciidan qaran ahaan idinkii degan guutadiina degan halka kan 93aad halka iyo baraagta qol iyo deegaankan degan hadii dhibaato dadka ku timaado idinka ciidan waa xoog u ah hadday tahay mid nabadgelyo hadday tahay mid difaac hadday tahay mid daneed intaba idinka dad u ah annagu maanta kormeer baan idinku nimeynaynaanoo aadan argno muddo badanna meeshuna waa kala fogtahay oo taliska waxaa laga yaabaa taliska qaybta iyo talawiili kala fogtahay oo muddo badan oo 240 kilomitir ayay isu jiraan waa dhul fog wey marka waqtiga la idin yimaadaa waa waqti kooban buu noqonaya laakiin haddana taliskiina iyo xeradiini baa joogtaan waxaan rajaynayaa hadii ilaahay idmo wixii qaranku idinka lahaa waajibaadku idinka lahaa qaranka Soomaaliland dee waxaad adkaysateen muxuu ahaa difaaciinni baad adkaysateen xeeradiinni baad adkaysateen shaqadiinni baad adkaysateen waa sida dee u muuqato waxaa taliyuhu u leeyahay uu idin ammaanaya dee muhiimaddu waa un inta hadda marka waxa loo baahayo horta dee waad garan kartaano Soomaaliland baa meesha u joogtaan oo ciidan Soomaaliland baa tii ciidanka Soomaaliland ee degmadan jooga dhahar waxaa loo baahanyahay inuu ku xiran yahay isla maamulka degmada iyo wixii jooga saraakiisha saraakiil xigeenka askarta dableyda kulli waxa weeye in la isku xiran yahay silsilad isku xiran aad tihiino muxuu ahaa aad dee wixii idinka hor imanaya inaad ka midaysantiin baa loo baahanyahay waxa kale oo inaga hadda inoo soo socda shaqooyin badan oo loo baahanyahay inaad midnimo iyo isku aragti aad kaga gudubtaan oo maxay yihiin kow horta waxa weeye horumarimihii muxuu ahaa GPLG-ga oo degmooyinkeena loo soo furay Baran iyo Dhahar oo ah mashaariic horumarineed oo ugu badan laamiyo oo magaalooyinka dhexdooda laga sameynayo isdiiwaangelintii
على الرواق استوان قلنا ترى أنا اسمه جيو ميزان له وقاعد كشان هو استوان قلنا تضط كيو استوان قليه كدبنا وحوي دعوين توم بايمان إسا ورها هذا استوان قليه والرأس وترتم بسمين يان ترتم كاي سمين يان وحلو ترتم يا وحوي حسبي صد حسبي ومباصوب حدوانا ترتم كاي مركا وينو صوني هنا كهير كلا صوني هنا وينو كهير كلا وينو محوها تعوينا وأتكش قيسان محوها توي حاجة كاي مريا تتاجر هذا لصعد كذي دفاع جديد تاسو تاوي تنحكتها إن الحمد لله أرتر نبتكليه نهيسنا نبتكليه دنا والله وحمت النقاء وحوي إلهي ما محدس كلي نبتكليه ده إنسيه وحوي لكن problem يربع جروه لكن وحين خوب تبيح اللي يرد عبتويج عبتويج وحو قشخ شهاد كوي هاي أمن حما كوي هاي ومجال دينا الصعد كا مجال دينا waxa jirta magaalooyinka mid ee magaalooyinka deegaanada waaweynka ee soonahan bariga sanaag oo aan habeenkii hadii nin la yiraahdo hebel waxaan u sado aan farmashigaas oo la yiraahdo waa la jeefaa dhixdiisa aan xabadkiina laga soo qaadan karin oo qofka doonaya u baqayo oo qofka dumarka ay u socdo loo baqayo marka waxa weeye cabtoygaasi waa wax jira oo inuu ku socdo cabtoyga deegaan bira ku qabta waxa idin dhisan maxaa saliga booliska waxa idin dhisan jeelki waxa idin dhisan muxuu ahaa ay sheegayna wixii inkaaniyad ah aad ku qabanayseen oo dhan baad haystaan tan kale ee horta waxa weeye waxan waa silsilad isku xiran oo dhacaan in u shaqeyno waxa weeye xarakaadkeena iyo shaqadeena iyo moyoverkeena iyo dawal la socday waa taalan idin ku amaanayo marka waxa weeye anaga imkayagu waxa weeye inaan idin soo booqano wixii baraarujin oo la isku baraarujin aan idin ku baraarujino aad iyo aad baa u mahadsantihiin qorrax baad fadhidaan waxa weeye insha Allah taala deeguul bay isku ognahay.